شرعي سوق بقابيان وزارة الدستور كدولة فدرال كي سوماليا قبجوغ نكاها وزير كحقين كوزارة الدستور كي سيدو كلي مملكة كوفر قلبات دي سوماليا مسؤولين كترسان سيدو كلنا يكسو قيب قلين ورد بلشد الرأيت كايا الوقت تاي همقالة بيدابو وفاين توركاسير وحا مقالة بيدابو نوغا صدري وريها يقا حسين محمد نور waxaan maanta magaalada Baydhabo lagu soo gabagabeeyay shirkii dib u eegista iyo qabyo tirka dastuurka Soomaaliya oo shalay ka furmay magaalada Baydhabo kaas oo ay ka soo qayb galeen gudiga dib u eegista dastuurka baarlamaanka labada aqal iyo gudiga madaxa banaan ee dastuurka Soomaaliya waxaana intii uu socday looga hadlayay sidii ay bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aragtiyo uga lahaan lahaayeen dhamaystirka dastuurka shirka markuu soo dhamaaday waxa warfadiyan ka la hadlay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya Dr. Hussein Cabdi Cilmi iyo gudiyadii socodka dastuurka labada aqal iyo gudiga madaxa banaana alxamdulillaah shirkii aad ku saabsanaa arrimaha bulshada iyo baarlamaankii iyo golaha wasiirada inta ay khuseysay shirkaano marka si successful oo noogu soo dhamaaday alxamdulillah waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay 2018 ay hesho dastuur ay iyagu ra'yigiisa iyo lahaanshihiisa leeyihiin oo aan dibad lagu soo sameyn aan tala ajnabi ku jirin ee dadka Soomaalida lagala tashtay hadafkuna kaasoo ahaa meel fiican ayuu maraya hadda insha allah waxaan rajaynaynaa December 2019 sida roadmapka dowladdu sameysay uu ku soo dhamaado waxaan noo soo gabagabowbay shirkii labada maalin ahaa oo u nimid halkan oo qorshe howleedka wafdigii ka yimid dowladda federaalka wasaaradda dastuurka iyo gudiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka labada aqal iyo gudiga madaxa banaan qorshahaasoo ahaa qorsho qaran oo dastuurkii sidii qabyatirkiisii lagu qabyatir lahaa lagala tashanahayay maamul goboleedyada oo hadda heer gabagabo marahayo kulamadii aan la kulanay hay-adda fulinta wasiiradii ay khusaysay arrimaha federaaleynta iyo shuruucda iyo dastuurka iyo khayraadka iyo maaliyadda si wanaagsan oo ma aragtay aad u qiimo badan ayaa qorshihii iskula soo garanay sidoo kale baarlamaankii waan la kulanay asagana guddigii dastuurka oo baarlamaanka ah maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adihii kala duwanaa bulshadii rayidka dhammaan si wanaagsan oo aad u qiimo badan qorshaha taabagelinta dastuurka oo isay adaha saddexda oo federaalka ay soo qorsheeyeen oo isku soo waafaqay iyadoon hadda u gudbi doono istareejadii qaybtii labaad oo ahayd in shirweyne qaran aan isla garanay in la qabto sida u dhaqsaha badan kadibna lagu daahfurahayo dastuurkii qabyotirkiisii muddo koobanna lagu soo gabagabeynhayo marka sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in ay dowladdooda ku kalsoonaadaan inay kala shaqeeyaan inay maal gashadaan fikir iyo maskax iyo wax walba dastuurka ay galiyaan Hussein Maxamed Noor Some News TV Baydhabo